ninkii hadda waxaan soo xasuustaa asagana xoori muuna tukan jiray markaas anina wuxuu niyow lacag aan ku siina tuko wuu leeshii halkii salaad lacag buu ku leeshii 5 maalmood markuu tukanay yuu lacagtaydi si markaas ilmaanaad ii tukatay ilaahay aad tukatay waxaan ku siin ma leega leex waraan ma tukan jirin adaa ii diray shaqada ay galiyeen lacagtaydi siiniyo wuxuu waraan waxaan ku siini ma beer baad ii fashay aniga marka lacag ku siinaay markaas masaas aha adna maxaad ka qaaday weysilaan tukan jiray 5 maalmood ma weysi ma qabin aniga marka Soomaaliya qodax isku jijibay idinka maanta meeyta tan jaahilin ma ka qaadaysaan jaahilnimo baa lagu dhamaanaya marka si jaahilnimada looga baxo waxa raba qof walba meeshiisa inuu yiraahdo warseen dawlad ku noqonaa ninka siyaasiga ah qabiilka wuxuu isticmaalaa oo kali ah jaranjaro uu guriga ku fuulo markuu darbiga saaro oo jaranjartii uu ku fuulo meesha koro uu koro haduu rabo jaranjartii laadu ku kiciya dhulku ku soo ridaayay ilaa kor uu ku fuulay moogtahay dib dambe looma arkaayo kor soo ugu maqan yahay kuwii kor isla fuulay marmar inta isku dhacaan korkii laga soo tuura dhulku iimaana jaranjartii oo dhowr sano ka hor uu dhulka ku riday yuu soo qaadana meeshuu raba inuu saaro marka hadana oo yiraahdo reerkeeni si xun loo galay waxba looma gelin adaa lagu galay maxaa jira markaad kor ku maqnayd adile dhuuqay adima waxna siisaanaga waxa la yiraahdaa dadkan reer galbeedka aqli ahaan laga aqli badno laakiin waxay sameeyaan qofkooda faashilka ee waxba ogeyn ayay gacan qabtaan ilaa uu ka najaxo saas daraaddeed lacag u qorayaan qofkan shaqaysaneen Soomaalida xataa meelaha taatawartan cayra loo qoray leh waa faashil moogtahay waxa ma haysto waxba loo qorayaa lacag la siinayaa baadan kan faashilka ayay gacan qabanayaan hatta yanjax ilaa uu ka najaxo ama inaga waxaan sameeynaynaa qofka naajixa ayaan baalasha ka rifaynaa hatta yafshil soo fashilo sheer waxa la meel tuulo oo dad wada indhal ay degan yihiin yaa mid indha qaba oo imaaday markaas markay socdaan markuu arko godadka ay ku sii dhacayaan isma hayn karo wuu qaylina wargodka ka leex kii uu isku naxay bariga hore intuu iskaga dhaco iska kici jiray oo iska socon jiray wax godka leex dhigi jiray moona jirin way dhibsadeen marka godka leexashadiisa ay dhibsadeen waxayna ninkaan ugu soo biiray aan ugu nooc ahayn aan isku nooc ka dhigno maalna meel marka martiqaad uu qabay saaso indhoolayaashii ninkii indhaha qabay lagu sheekaysanayo bay hal mar dhab intay siiyeen iyo labadii indhood ka bixiyeen aan wada fariisanna marka waa kaas godadka aan ku dhacno aan sii soconno taas marka aqligu ma keenayo xilli ay jiri jirtay hadda waa iska dhaafay oo masaajidada tirada ka batay masaajid miyay yaraayeen masaajidada maamulkooda isku qabsan jiray markaas mixraabkan waa la kala xoogi jiray bari odayaashu way soo gaareen wadaada marka safku toosinaysa imaam meesha ka intuu xagga ku maqnaa istaw ku hay koo yar leenta ka soo baxay uu galay Allahu akbar salaadii ku jiraab sheekhu uu yaabay bas safkiisu dhinac ka galay dhinaciisu Allahu akbar ta ka wadi waa sidii lagu tukaday kaas meesha xooga ku galay marka salaadii lama aqbalay maxaa loo aqbal way salaadiisa dadweynihii uu ogolaan lahaa oo sharciyada uu saa ku yeelaya siin lahaa ayuu ka talaabsaday koo waxa la yiraahdaa daafeed waa ilbaxnimada hore moogtahay yaa meeshan ceel gaabta jidadkan badan ayuu maray marka inta nijida ka imaada horta nijida ka imaada gadaal nijida ka imaada dhaxdu socday marka afartii jihaba afar hoon oo baabuur ay kaga soo yeeriyeen markaas dhinac u bood markuu baawara taagan xagga uu markaas dhaxda intuu iska wuxuu dhahay intuu horni horan marka haawam laakiin xagaasi beedwaad dilisiyaada raay noqotaa haadu intuu horni noqon lahayd laakiin meelahan soo markay joogto intuu horni horan u dhahay marka shacabiyana Soomaalidu waxa haysata war walaalayaal hal dhinac naga xukuma hal jid u nagu jeesiya laakiin haday noqoto inta waa laga amray xaqana waa laga soo amray xaqana waa hadana waxa la isleeyahay shariicada ma la isku xukumo waaba la wareersan yahay goorma la isku xukuma horta soo in la fariista ma aha oo bismillaahir rahmaanir rahiim tii la dhaho oo la heshiiyo oo dadka iyagoo miyir qaba intay soo imaadaan wax kala qortaan almuslimuuna ala shuruudihim muslimiintu waa wixii ay shardi iskala dhigtaan illa shartan ahalla haraman aw harrama halalan